sida aad u jeedaanba waxaan furaynaa wajiga labaad ee dastuurkeena wajiga dhamaaday wajiga labaad baan galeynaa ee waxaan rajaynaynaa hal wajiga oo kale inuu nooga haro utubyada noo harsan waxaad arkaysaa inaan ku soconno go-aankeenii ahaa iyo ka go'naanshihii dastuurka dib u eegistiisa iyo dhammaystirkiisa inay socoto waxaan aada iyo aada ugu mahadcelinayaa guddiyada xil saaran sida guddiga madaxa bannaan oo runtii soo diyaariyey su-aalahan maantana horyaalla waxaan kaloo sidoo mahadcelinayaa guddiga la socodka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka oo runtii ka soo shaqeeyeen xaqiijiyeen in aanan runtii himilooyinka ummadda soomaaliyeed ee ah inay helaan dastuur dhammaystiran inay helaan geedi socodkiisii inay wadaan howlihii uu taagnaa inay dhammaystirmaan xukuumadda dan qaran saan marar badanba ku celinay waxaa ka go-an inay dhammaystirto dastuurkeena iyada oo runtii broceskii ama geedi socodkii lagu soconayo lagu heshiiyo lagu ballamay maantana sidaa aragtaan oo idiin sheegay su-aalihii la tashiyada ayaa idin hor yaalla hay-adihii dowliga ahaa ayaa lagu bilaabay shantaas cusub shantaas cutub shanaad ilaa iyo sagaalaad waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan waajibaadkiina waxaan rajaynayaa inaad daahfur maanta ay u noqon doonto la tashiyadii dhammaan soo socda qeybaha bulshada oo maalmaha soo socda socon doona waxaan rajaynaynaa sida afarta cutub oo hore kaleeto in baarlamaanka soomaaliya ay ku dhammaan doonto shantaas cutubna ay soo dhammaystirmi doonaan waxaan ku faraxsanahay maanta sidoo kale in la daahfurayo la tashiyadii online-ka ahaa ama digital-ka ahaa oo dadweyneena soomaaliyeed yacnii meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba inay uga faa'iideysan karaan inay ra'yigooda kusoo darsadaan taladooda inay kusoo daraan tiknolojiyada anagoo ka faa'iideysanayna waa muhiim qof kastoo soomaaliya muwaadin walbo soomaali ah inuu aayihiisa wax ka falkiyo oo wax ka diyaariyo bulsho waxa ay ku heshiisaa waa dastuur ay ku heshiisaa bulshada soomaaliyeed oo heshiinaysa waaye oo nidaamkii ay isku maamuli lahayd oo dowladdeedi gacanteeda ku samaysanaysa waaye marka fursadaas in laga wada faa'iidaysto dal iyo dibad in laga qayb qaato muwaadinnimada qofka soomaaliya xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inuu dastuurkiisa gacantiisa ku samaysto dowladdiisana isagu u yeesho lahaado halkaanay ka bilaabataa safarkaas waxaan rajaynayaa oon ugu baaqayaa qof walba soomaali ah inuu ka qayb qaato dooda ka baxsan waxa la yidhaahdo dib u eegis dastuurka ama constitutional review process-ka waxa la yidhaha ka baxsan dood macno la maahan dooda rasmiga ahay waa tan qof walba marka inuu ka qayb qaato ra'yigiisa kusoo darsado qayladheeri macnaha ummadda horumar waa ku gaari weysay waxay wax ku gaari kartaa la tashi ayay ku gaari kartaa marka adoo muwaadin ah meel kastood joogtid tarafu iyo korukaca isku dayin muwaadin macnihiisu wax waa dad siman lama kala sarreeyo qof ra'yigiisu ra'yi ka fiican yahay ma jiro sinaanta dadweynaha iyo muwaadinka halkaanay ka bilaabataa qof walba uu ka qayb qaado haddaad dal joogtid aad dibad joogtid fursadaas ka faa'iidayso xuquuqdaada adigaad iska leedahay oo muwaadinnimadaana ka faa'iidayso ku soo darso runtii arrimahaas muhiimka ah awoodaha la sheegayo oo dowladnimada cutubka shanaad lixaad toddobaad sideedaad baarlamaankeenu see noqonaa madaxweyneenu see noqonaa xukuumaddeenu see noqonaysaa garsoorkeenu see noqonaa doodahaas waa doodaha yaalla inaad ka soo qayb gataan waana laydiin soo diyaariyey weliba options aad ka doodi kartaan oo hore looga soo baaraandegay ayaa idiin diyaarsan waxaan la hadlayaa inta halkan joogta waxaan la hadlayaa inta howlkan maanta ka maqan waxaa noo furan
شن جبتر شن عطب أيام وفرا موادن كقيب قاو مرة بعد ما أصدح هذا المدرية أنت صوت يارسي هي هي ذا دون دمان تقصوا غيب قلي اللي وصوا المريي هي أنت يسوك دون إن شاء الله تعالى قول أيام صومالي ورجينا ورمسنتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.